subax wanaagsan dhegaystayaal kale waad dal san qodobada wararka saakan idin haynaa waxa kamida al-shabaab oo xalay weerar ku qaaday shirkad dhismo wada laami ah ka waday inta u dhaxaysa magaalooyinka Garissa iyo Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya Poliska booliska Kenya oo sheegay inay soo bandhigayaan sawirada rag ay sheegay inay ku lug lahaayeen weerarkii lagu qaaday hotelka D2 oo ku yaalla magaalada Nairobi. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in dagaalka uu iclaamiyay in uu la bilaabay gorgortan siyaasadeed iyo waliba in dib loo soo doorto. Faahfaahina dheeraada oo ka soo baxayo 4 ruux oo meyd ahaa oo xalay lagu arkay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo uga digay ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka in ay ku lug yeeshaan dagaalka ka socda deegaanno ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dowladaha Carabta oo loogu baaqay in ay fuliyaan go'aankii dowladda federaalka lagu siin lahaa dhaqaalaha. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka D2 ee magaalada Nairobi. Wararka dibadda ee saakan idin haynana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaaliyaasha ee qaramada midoobay oo lagu dilay dalka Mali. iyo Israa'iil oo sheegtay inay duqeeyeen saldhigyo militariga Iran ay ku lahaayeen gudaha dalka Suuriya. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geysatay warshadda xabad suudada Al-Fajri oo ah warshad soo saarta xabad suudo, saliid iyo mid budo ah. Ugu hagaag adeeg hufan iyo hawlwadeenno ku daacada Al-Fajri. mar kale subax wanaagsan waa 12-ka bisha January 2019 Cabdixiid Cabdullaahi ayaa warka subaxnimo soo saaray anigoo Axmed Xuseen Cadowa ayaana idin waramaya ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen shirkad dhismo wada laami ah ka waday inta u dhaxaysa magaalooyinka Garissa iyo Mandera. Wararku waxay sheegayaan in shirkad laga lahaa dalka Shiinaha oo dhisaysay wadadaas isku xirta magaalooyinkaas in ay Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen xilli uu markaasi dhismaha wadadu uu socday. Waxaa la sheegay in ay markaasi weerareen laakiin ilaa iyo hadda waxaa isu soo taraya faahfaahinada ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkaas. Shirkadaas iyo waliba wadada dhisaysay ilaaladeeda iyo qaar kale oo ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dagaal uu dhex maray, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la sheegay inuu socdo baaritaanada la xiriira arrintan iyo waliba waxyeelada ka dhalatay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Maxamedoobe ayaa la sheegay in dagaalka uu iclaamiyay in uu uga dan leeyahay gorgortanka siyaasadeed iyo weliba sidii dib loogu soo dooran lahaa mar kale deegaanada Jubbaland. Cabdixiid Cabdullaahi ayaa faahfaahinay. xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Maxamed Madoobe uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana xarakada Shabaab oo looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin deegaanada Jubbooyinka. kadib markii uu maalmihii lasoo dhaafay booqanayay saldhigyada ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmooyinka Dhoobley iyo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa dagaaladaas ku tilmaamaya mid boor isku qarisa oo uu madaxweyne Axmed Madoobe ku doonayo, isla markaana ay sheegeen in uu la dan leeyahay gorgortan siyaasadeed iyo in dib loo soo doorto, sida uu qabo siyaasiga Cabdiraxmaan Xayle oo ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka. saa ula socotaba meesha ilaa 8 sano ayay joogeen. waxa hadda ayagii Al-Shabaab oo dagaalada yaqaan hadda waaweyn oo dhexmarana ma jirto. axmedna meeshuu ku fognaa waxay ahayd Kismaayo iyo Afmadow oo Kismaayo iyo Afmadow dhexdooda aan la mari karin, oo ay ayagu haystaan Kismaayo markaas ka baxday 2 kilometer. waxaa joogay Shabaab weligeedba. marka runtii doorashada hadda la sheegay iyo isbedelada hadda ku dhacay maamulada, axmed wuxuu bilaabay inuu ciidamo ku madax adeego in meesha inuu kusoo noqdo uu rabaa, isagii iyo dowladda dhexeed kuma wanaagsana. taasaa waxay keentay inuu ciidamadii meesha kala baxo oo Dhoobley, isagoo dowladdii gorgortan gelinayo, Dhoobley inuu istaago oo halkaas ciidamadiisa u raro, halkaa uu magaalada inta badan uu ka baxo, isagoo qoladii shalay soo abaabushay oo kii ahayd ee salka saaray. waa la socotaa muddooyinkan dambe in isaga
جيني ماشي لو كرديو وحيلا بدنا صغير أهنا يا ساو حاسة زي مكة في ديغانك علاشة بيها دولاتك مقالة مقدشو وحانا كسو بحي فافاهن كوادن داتكن ورار إذا عدد دلسنة كهشي ديغانك علاشة بيها دولاتك مقدشو إياه وحاي شيقين إن هالكاسي لغو أركي حالي بارا ساقالكي في النمو ميدتك أفر قف أو لصور ديغي هالكاس داتكو سوغن ديغانك علاشة بيها إياه دلسن وحاي وشيقين إن لاميقا دين إيسا لصوردقي أفر روحو ميد أهو إندها كحرن كواسي أوان لأوغين وحا أي أهايان تدوينها فربضان أو مركاسي كسوغان ديغانك علاش بيها أياس كوكسو بحاي ميدتك وحانا لشاقي إن لقرنواي ميدتك أو إندها كحرنانا لغفرو يسلو أقنصدو سراكيل كترسن إيدن كبوليس كصوماليا أيا قاري قوبتا ميدتك سلصوردقي كواس او ودا باريتان دا كو ادن وحا اي اهايين افرتن قف اي ميت كا هندهان كحران اي لسو ديگي ديگان كا علاش بيها اي دولات كا مقالة دا مقدشو مدحوناها مامو كيرشب اللي ايا او قد ديگي او دا ياشا دقان كا غنا اصدتدا ان كنال ديگان دا هيرشب اللي هرونتا دقال بلدي دا كتاگن هيرشب اللي اي واد شايا اللي هادحا اي هيران سيدة واربحنت الوقوفة فاينة يا عبد القادر محمد نور جاكرتا مدح وينها مامولكا هيرشبيلي محمد عبد وارا يا كدي مركي ودبو ولابتي مغالا دا جوار اي حرمتا مامولكا هيرشبيلي شلا ايا وحو سيكل كوي هاللي دقال بيلي كسو عصبورا دي ديغانا كترسان مامولكا هيرشبيلي مدح وينها وارا ايا وحا او شيغي اني جران سياسيين غن عصات اي او ديال دبادا كريحا يا اسلا مركا انا هورين ايا دقال بيلي دي كسو عصبورا دي ديغانا كترسان هيرشبيلي غارهان قبلك شبيلي حد waxa uu sheegay dhan kale ee jiraal odayaal iyo wax gardi siyaasiin markaas xal u raadin dagaal beeladaas hase yeeshee ee jiraan kuwa markaas doonaya in dagaalkaas ay soo horyaar oo isugu jira siyaasiin ee gacsato isla markaana sida uu hadalku dhigay ku raaxaysanaya dagaalka dhexmaraya labada beelood ee walaalaha ee ku wada nool deegaanka ka tirsan maamulka Hirshabeelle dadka niyadda iyo gacanta iyo maskaxda iyo afka ku taakuleynayo inay dagaaladaas u socdaan oo runtii aad u nasiib darro oo dad ka mid ah ay mataqaana ay dhaqan yihiin oo dad ka mid ah ay yihiin oo ay mas'uuliyiin oo dad ka mid ah ganacsade ay yihiin oo dad ka mid ah mas'uuliyad kale ay leeyihiin dagaaladaasna ay ku raaxaysanayaan ay nuhurinayaan waa nasiib darro dadkaas waxaan leeyahay aakhirana xisaab ay idin sugeysa adduunna waa idin jeedna waa idin aragna waana iska kiin celinayna dadkaad ka dhalateen oo degaanadiinnii ah ood ka soo jeedaan ood xoolaha u leedihiin ood dhaqanka u tihiin ood culimmada u tihiin dhiiggooda daata waxba ka faa'iidi maysaan annaguna ilaahay idinkiis biidni illaahi tacaala haddana waa ku dhex jirnaa waana ku dhex jiraynaa si kastaba ahaatee bilihii la soo dhaafay ayaa deegaanka ka tirsan maamulka Hirshabeelle waxaa ka jiray dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo halkaas wada dega waxaana jira in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu sheegay in dhawaan ay bilaabin doonaan waan ay ku doonayaan in xal looga gaaro dagaal beeleed ka soo cusboonaaday deegaanka ka tirsan maamulka Hirshabeelle booliska Kenya ayaa sheegay inay soo bandhigayaan sawirrada rag ay sheegeen inay ku lug lahaayeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaalla magaalada Nairobi wargeyska Standard ee ka soo baxay magaalada Nairobi ayaa waxa uu qoray in booliska dalkaasi ay ka codsadeen dadweynaha in ay taageero ay ka geystaan sidii loo soo qaban lahaa lix nin oo Kenyan ah kuwaas oo lagu tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen weerarkii Al-Shabaab tanadadii hore ay ku qaadeen hotelka DZD Tool Labo ee ku yaalla bartamaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya booliisku waxa ay sheegeen in ragga ay markaasi soo goobayaan in markaas lagu kala magacaabo Didu Muhammad Fujija iyo waliba Hussein Adam Hussein Eto iyo waliba Gaddafi Munene
عبدي وعبد علي كنجارة إيه وليبا برو عبدي بيدو إيه وليبا رمضان واريو ومركاسي الأمن سيهين واركاسي كله لهايين لنا عكلنا ورقيس كذا استاننا وحا ومركاسي سوحكتي بوليس كا دالكاسي وحانا وشاقين رقاسي أي كسو جيدان مقالدة سيلو ورقاسي أي مركاسي كسو جيدان مقالدة سيلو يلبا ليري إن أي الشباب أي كوبيران لبسنا كهر أي وليبا إن أي ستوس أي غلوب لهايين واركي كدا أي هوتيل كا كويلا مقالدة نيروبي دالكا كينيا dowladaha arabta ayaa lagu baaqay in ay fuliyaan go'aanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku siin lahaayeen dhaqaalaha loogu talagalay sida warbixintan uu ku faafinayo maxamed ali abdullahi karama kulan madaxweynaha hoggaamiyasha carabeed ee shalay ku yeeshay caasimada dalka Lubnaan ee Beirut waxa looga hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada iyadoo si weyn looga hadlay sidii loo taageeri lahaa dowladda carabeed ee ay dhibaatooyinka ka jiraan ee ka mid yihiin Yemen, Syria, Falastiin war murtiyada laga soo gaaray gunaanudka shirkaasi waxa dawladda carabeed looga baaqay inay si ficil ah u taabgeliyaan go'aanka shirka meeshir madaxweynaha carabeed ee ugu dambeeyay ee lagu go'aamiyay in dawladda federaalka ee Soomaaliya bil kasta la siiyo kaalmo dhaqaale oo dhan $10 million iyadoo muddada kaalmadaasi socon doonta muddo hal sano ah dhinaca kale gudoonka shirka ee dhaqaalaha iyo horumarinta ee dawladda carabeed waxa kale oo ay ugu baaqeen dawladda carabeed inay Soomaaliya ka cafiyaan lacagaha deymaha ee ay lagu leeyahay halka warkaas waxnimadan kaga imaanayo waa dalsan muqdisho Soomaaliya FM 95.5 markana wararka ka baxsan Soomaaliya ciidamo ka tirsan kuwa nabadgelyayaasha qaramada midoobay ayaa lagu dilay dalka Mali weeraan 10 nabadgelyayaal oo u dhalatay dalka Chad ayaa waxa la sheegay inay ku geeriyootay 25 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii Maleeshiya hubaysan ay weerar ay ku qaadeen xarunta nabadgelyayaasha qaramada midoobay ku leeyihiin deegaanka Al-Guhur oo ka tirsan gobolka Kidal ee waqooyiga dalka Mali كوخنا القاعدة كدقالنتا وقويقة أفريكا أيها وحالا شاقيني كاقسو هرجستان بوقشادة ورئيز الوزارها إسرائيل بيامي نتنياهو وكوچو وجاد وياه قودة قرامدة مدوبة أنتونيو غوتريس أيها وحاو عمباري واراركاس وحالا وقوبا قيم الليشيري واراركاس قيستاي إن لهوركيرو شرعيقا أرجع قرمة مدوبة أتشوغا دالكا مالي محمد صالح النديف أيا وحاو واركاسي وكتل ما ميفل دنبييد نعسن معا وحانا أغشاقين قرمة مدوبة أي مركاسي سيود دونتو تاقير هذا وحا انتاسي وكدلي قرمة مدوبة دالكا مالي وحا كتشوغا لبا يتبن كن او ايدا ما او اسكو بجرى بوليس كنهال قلا مقا عنا بدلياشا قرمة مدوبة ugu dambeyntiina Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in ay duqeyn ama ay ka geysteen saldhigyo militariga Iran ay ku leeyihiin dalka Suuriya. Militariga Israa'iil ayaa saakayto oo Isniin ah waxa ay sheegeen in ay duqeyeen fariisimo ay ciidamada guutada Al-Qudus ee Iran ay ku leeyihiin gudaha dalka Suuriya. Waxaana ay uga digeen baaleri militariga Suuriya in ay soo weeraradaasi ay xuduuda Israa'iil ciidanka guutada Qudus ee Iran ayaa waxa la sheegay in weerarkaas laga dilay askar badan gudaha warkii subaxnimada kaga imaanayay dalsan waxaana inta cidu u saaqay waxay dib kaga heli kartaa bogayaga wararka ee radio dalsan.com warka kula wadaagnay wehelkaaga ha ahaado dalsan radio warta xogaha iyo xaqiiqda haddii ay ku dhaafaan macluumaadka ka baxa radio dalsan booqo www.radiodalsan.com si aad u hesho warar degdeg ah iyo warbixin xaqiiq ah